بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال لغيستيال كسو دوادة تلفزيون قرن كالصومالي حرونتيسا مقالة منيابوليس ودن كمريكان تدبات كان مانتا وحان نوكاها اللي دونا كالينتا اي كويالان كران ديبوليسكا ودن كالصومالي هاوين دمر كالصومالي كالينتا اي كويالان كران هاوين كالصومالي ديبوليسكا ودن كالصومالي تدبات اللي صوت دافي وحاكاد اي قبل كان منسوتا شر اي سوغي مادين ururo Soomaaliyeed haween hoggaaminaya ayaa soo qaban qaabiyeen kuwaasi oo looga hadlayay kaalinta ay ku yeelan karaan ee dibudiska waddanka Soomaaliya maantana waxaanu fursad u helnay inaannu qaar ka mid ah ee dadkii shirkaasi hoggaaminayay oo aanu studiyaha televisionka qaranka Soomaaliya studiyihiisa magaalada Minneapolis aanu ku casuunay kuwaasi oo kala ah Zainab Maxamed Xasan oo iyo Firdowso جامع يوسف oo aad wada garanaysan ee gobolka Minnesota si aad loogu yaqaan ayagoo u ololeynaya waliba in haweenka Soomaaliyeed kaalinta waddanka dhismihiisa ay ku qaadan karaan iyo waliba in hor u qaadida in dhalanka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ee markii hore ku soo dhawada television qaranka Soomaaliya studios magaalada Minneapolis mahadsanid liban en waa hagaag en aan ku bilaabo en aan yiraahdo Zainab oo dhinaca iga fadhida en Zainab en runtii waxaad joogteen habeenkii la soo dhaafay en shir runtii aad soo qaban qaabiseen shirkaasina runtii gabdhaf badan haween badan ay ka soo qayb galeen looga hadlayay en kaalinta aad ku yeelan kartaan dibudiska waddanka Soomaaliya ee haweenka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan marka maxaad faahfaahin naga siin kartaan marka shirkaasi sidoo u dhacsanaa iyo xaalki sidoo ah en assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh horta waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan en umada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda televisionka qaranka Soomaaliyeed iyo daawadayaasha meel walba oo ay joogaan ba maanta na dhageysan doona barnaamijkan en runtii en shirkaas la isugu yimid xafladdaas waxay ahayd xaflad aad u qurux badan gabadha badan oo Soomaaliyeed en qoonyahanno en gabadha ma aragtay oo ololeeyay bulshada een hooyooyin dhalinyaro een runtii gabdho nooc walba oo Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen lagana wada hadlay een kaalinta ay kaga jiraan haweenka Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya iyo dib u dhiskiisaba een runtii waxyaabo badan oo fiican ayaa ka soo baxay si qurux badan gabdhaha Soomaaliyeedna waxay muujiyeen in ay diyaar u yihiin maaragtay in ay ka qayb qaataan oo qayb libaax leh ay ka qaataan dib u dhiska waddanka Soomaaliya en Firdowso runtii waxaad ahayd en gobolka Minnesota gabadha runtii ayaduna aad ugu ololeysa en kaalin ama horumarka en dumarka Soomaaliyeed iyo waliba dhalanka soo koraya en sidii kor loogu soo qaadi lahaa en shirkaasina en waad joogtay hoggaamiyadka ahayd bal inooga waran shirkaasi adiguna dhinaceed sidaad u arkaysay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa waay walaal shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu saabsan in gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan ba ay kacaan oo ay waxqabad la arki karo ay ka sameeyaan dib u dhiska dalka Soomaaliyeed runtiina waxa waaye wax kasta waxa meel laga bilaaba ayay leeyihiin waxaa la yidhi waa in laga bilaabaa inaan annagu marka u horeysa aanu iswargelinno oo aan isu nimaadno oo ma aragta aanu nidhahan xaggee wax ka qaban karaa marka waxa waaye iyadoo taal la yidhi haddana waxaa la yidhi waa inaan marka hadalkii aan action u bedelaa marka aan u bedelay waxqabad nacam hadalkii waxaas waa la wada arkay baahidii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la arkay oo aad iyo aad qof walba maanta uu ogyahay 20-kii sano oo na soo dhaaftay dagaalada qayb aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen ma aragtay inay ilmahoodii haystaan inay dhibaato kasta oo soo madha u dulqaataan inay waxbarashadii wax ka qaat ka qayb ka qaataan inay ma aragtay iyagii xataa markii ninkii ka dhintay ay noqdaan dad iyagii ilmihii masruufa oo banaanka u baxa oo banaanka soo shaqeeya marka waxay runtii muujiyeen xoog aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya u baahan tahay Soomaaliyana waxaa la ogaaday inaysan hadda ahaan karin mid lagu halleyn karo keliya ragga Soomaaliya waa mid rag iyo dumarba leh in dumarkana ma aragta qaybtooda aad iyo aad uga soo muuqdaan annaguna waxaan runtii u dadaalaynaa annaga oo ah reer Soomaali meel kastoon joognaba inaanu qaybta gabdhaha aanu aad iyo aad xoog u saarno oo aan cid walba la kaashanno oo aan waxqabad la arki karo muujino oo sidii aan ma aragtay mar walbaba intaasu sanaa Soomaaliya dagaal ku soo jirnay lama dhihi karo mar walbaba ma aragtay ishig dagaal baan ku jiraa dagaal Soomaaliya waa in ay qaybtii ma aragtay waxqabadka u gudubtaa in dalkii nabad laga dhigo in dadka qaxootiga la soo celiyo
إن الإسكودي إن ما أردت لس عاوي وعند ما سنتها إن نفرتوا سواء قد قلت دونها فلاسي إن لكن إن زينب رنتي واحد جرا إن دولة دن هاتن دي سنة دولة دالك الصومالية إن 30% بحاليري هوين كالسيو هاتن إن كالين وين أيك جا عيارة يعني إن دولة الصومالية مركعة في رصيد إن وزير كاريمة هدي بدبة وحاليسي إن ما أردت هوين إن الصوماليات رنتي كالين في عمليات كجا عيارتين ولو ب 30% كي أن لوب وحين مركا إن محا أقبكوا مركا قبلها لين عيدا هؤلاء كصوماليات إن أي كالين أي رول مورا أي كجا عياران إن دي بوديس كبدن كصومالية مركا محا أقبكوا هذا سليدين مركا إن رنتي هرتا إن وحن ماركتي وجو بوجادنيا إن برايم مينستر كا إن عبدي فارح شردون يو مدحوينها دولة دمارك تي سوماليا إن حسن شيخ محمود رنتي كالنت إيكا قاتين إن مارك تي كدران إن يدو ولبو وزير هدي اللي يري لبو وزارة دو دو أدمهم وقه إن يومك عابين إن قبلو إن سوماليا أو رنتو لبو دون إيه لبو قفو مارك تي إن أقونا له إن خبرنا له أو أن ogahay in ay maareekta kasoo bixi karaan in howlaha loo magacaabay ee naarunta marka laga hadlo carqalad waxa ku ah haweenka ee taas kulligeen horta waa iska garan karnaa ee oo waa mid oo horta waa ragga Soomaaliyeed tan ugu horeysa sababtoo ah ragii aan wax u ogoleyn iyagii aan wax isku ogoleyn ee oo maareekta farqahay haysto wax walba een u dagaalamayo hadii aan tusaale ahaan u soo qaadano waa ognahay jagada madaxweynimada maareekta in een dhowr iyo 40 oo waliba 20 iyo dhowrna ay isdiiwaan geliyeen ay u carareen oo tartanku maareeyay oo heerkaas u gaarsiisan yahay marka een laakiin een carqaladaha kale oo jirana waxay tahay runtii een oo haweenka marka qaar dib u dhigana in ay haweenku aad mashquul ugu yihiin een reerka iyo guriga iyo korinta ubadka een oo iyagu maareeyay maadaama abayaashi ay qarkood siyaasadii iyagu ay ku jiraan oo ama ay ba Soomaaliya aadeen in ay waddankii ka shaqeeyaan ee gaar ahaan haweenka dibadda jooga ee in ay iyagu caruurta mashquul ku yihiin ama waddanka gudihiisa ba joogeen oo banaankina ay ilmi caruurta uga soo shaqeeyaan gurigina ay maareeyay ku hawlan yihiin oo runtii taas oo iyaga xogaa dib u dhigto iyagoo aqoontii dhikartidii khibradii iyo wixii oo dhan leh hase ahaatee 20 sano la soo dhaafay runtii haweenka Soomaaliyeed een hadii aysan ahayn wadanku uu ka sii liidan lahaa maanta meesha uu joogo een sababtoo ah maareeyay gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa bilaabay oo adeega bulshada oo NGO-yo badan oo haween ay maareeyay hoggaamiyaan yaa wadanka maareeyay een u badan een waxa jira gabdho badan oo dibadda ka shaqeeya oo maareeyay iyaguna wadanka si fiican qayb libaax leh wax u tara een gabdho badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna siyaasadda ku jira waa run sodankii lagu talagalay een boqolkiiba 14 kaliya haweenka la siiyay een baarlamaanka marka waxaan runtii ku bogaadinaynaa baarlamaanka oo aan ku codsanaynaa in ay taas dib u fiiriyaan oo hadii boosas ay ka banaanaadaan oo ragga qaar ay maareeyay een ka resign gareeyaan ama ay ka tagaan shaqada baarlamaanka in lagu beddelo haween gaar ahaan maareeyay beelaha aan haweenkii laga rabay keenin meesha een marka horta taas horta waa la soo kabi karaa een xagga maareeyay een wasaaradaha waxaan ognahay hadda usbuucii la soo dhaafay in la kaamilay een dawladdi oo wasiir ku xigeenno iyo maareeyay een wasiir dowliyaal magacaabay een taasina waxaan ugu bogaadinayaa maareeyay een prime ministerka iyo een iyo madaxweynaha in ay een soo dhiseen maareeyay dawladdi baarlamaankana waxaan ugu bogaadinayaa in ay ansixiyaan in ay maareeyay een ee nambarka loo soo gudbiyo hase ahaatee taasi runtii xoogaa yar waan ku dhalilsanahay waxa leedihiin marka wali kuma qanacsanayna marka sodonkeen hal noo buuxiyo maay sodonka kaliya ma aha runtii marka la fiiriyo een marka hore waxay ku bilaabeen 120 oo 10kii wasiir een 20 ayaa waxa ahaa maareeyay 120 wuxuu ahaa een haween hase ahaatee marka aad fiirisid 5 wasiir dowlad la magacaabay hal gabar kuma jirto een 20 kala magacaabay wasiir ku xigeenada saddexa een marka macnaheedu waxa tahay 212 ayaa 25 kaas la magacaabay haween marka waxaan anagu ka filanayna maadaama ay 20 ku bilaabeen in ay kor u qaadi doonaan maaragtay een round ka labaad laakiin xogaa yar dib u dhacay sameeyeen hase ahaatee waxaan ognahay maaragtay in
dawladdu ay balaaran tahay oo waxaan rajaynaynaa maareeyta boosaska kale in lagu buuxin doono gabdho badan Layla intan mar muqdisho mar aan joogay waxaan arkayay dumar faro badan oo runtii qaban qaabinaya shirar ay isugu iimaanayaan shirarkaasi runtii ay ku dooranayaan hoggaan maareeyta ee dumar ay ayagoo waliba ay tartan ay ku jiraan dumarku marka runtii ma jiifaan sidii hore maaha way soo kaceen dumarku waa soo kacdeen koobad marka waxaan ka baqayaa inay taramka soo socda madaxweynaha noqon doontiin in Firdowso saad sheegtay in dumarka ayaa maareeyta dib badan ku dhaca meel walba la joogo waddanka Soomaaliya 20 sano la soo dhaafay dibabka ayaa ku hadii ay noqoto caruurtii ayaga loogu tagaa hadii ay noqoto qaxootiga ayaga u badan meel walba dumarka ayaa u badan marka maxay aqaba ku amarka ay ugu bateen oo laga hortay kara asleedahay marka arimahaasi inay kaga badbaadaan dumarkan marka wax loo qaban karaa wallahi waxaan rabaa inaan sheekada yar kaaga sheekeyo waxa way reer baan 2010 ki caawinay marka gabadha marka ay ii waranta waxa ay iga waranbaa in haddii aad ka timid waddanka waxay tiri waxa jirta bay tiri 1978 ayaa waxay tiri waxaan ahaabay dadkii xirooyinka qaxootiga la keenay markii dagaalka Soomaali Itoobiya dhacay marka waxaan la keenay tiri xiro qaxootiga oo ah ii sheeg in Hargeysa agteed ilaa iyo 91 kii aan ku jiray 1991 sagaash iyo koogi oo waxay tiri haddana dagaal dhaca oo iyada civil war Soomaaliya dhacay haddana waxay tiri dib aan waxa ugu noqonay tiri meel Itoobiya agteeda ah meeshii haddana waxay tiri xiro qaxootiga looga sameeyay ilaa iyo 2010 baan ilaa baan xirada qaxootiga joogay tiri hadda Mareykanka waxay tiri dib dujin la keena waxay tiri intaas oo sano qaxootiyan ku jir intaas oo sano dhibaato arkay hadda igu sii daran tahay tiri sad afarta jiho meela u socdo ma aan garanayo marka wallaahi waxa waay dadka dhibaatada ku dhacday iyo ma aragtay ii sheeg dhibaatada ay soo maray hadday kaaga sheekeeyaan nacam aad iyo aad ayaa maalin walba caloosh ku xanuunaysaa marka waxa waay maadaama ay intaasoo dhibaatada ku dhacday qaxootinimo dadkeeni meel walba daadsan yahay waxaan leenahay waa inaanu gabdhaheena xoog saara inaanu nabadii adkeyno waxa waay Soomaali cid walba waa ogtahay waxa dhibaatada Soomaaliya keenaya iyo Soomaaliya gaajo hayso oo ma aragtay ishir ay ma aragtay dhaqaale la'aan tahay ma Soomaaliya waddanka uu resource badan waa Afrika laakiin waxay u baahan tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay si xoog saaraan Soomaali inay nabad timaado qof walba gurigeeda laga soo kaca hooyo waay ishir ee wiilkeedii waay waa in aan dhahna waa in ilaaba calooda umada kala dhex dhigay oo aad u xun oo mar walba leeyahay meeshaasi nabad ma aha oo dadkii ay mar walba baqdin joogta ay ku nool yihiin waa inaan ka tanaasulaa taana waxaan rabnaa runtii inaan olo-olayn weyn u sameyno in gabdhaha Soomaaliyeed ay xoog saaraan oo aan anagu ma aragtay ii sheegeen aanu qayb weyn ka qaadano waxaa kale oo jirta walaalo oo aad iyo aad u baahan intaas oo sano ilmo ayaa iskuul soo laa generationa badan oo waxaa jira hadda oo dadku dhahaan ma aragtay in qaybtii ka luntay dalka oo aan wax iskuula oo soo marin ma aragtay ii sheeg in caadi ah formal education marka waxa waa in la yiraahda waa inaanu xoog saaraa inaan dhalinyarada aynu sidaan wax u qaban lahayn sidaan isugu imaan lahayn sidaanu u tanaasuli lahayn oo aanu ma aragtay aanu isugu tanaasulina gabdhaha Soomaaliyeed run haddii la sheego sida rag oo kale colaad dhex taalmaa walaba gabdhaha Soomaaliyeed kasta haday is arkaan waa isfahmi kalaa mikus isku dan waay meel kasta ay Soomaali ka joogaan marka annaga waxaanu leenahay aynu sameyno inaynu ma aragtay aanu u gudubno qaybtii colaadda inta laga gudbo qaybtii isu imaashaha iyo waxdaqasha iskaashatada aniga runtii Soomaaliyan kusoo karay waxaan weliga ilaawaa sida Soomaaliya waagii oo ma aragtay ii sheeg xornimada ahle kadib ay dadka iskaashatooyinka ay xoogga u lahaayeen oo ay ma aragtay haday noqdaan iskaashatada dumarka iskaashatada beeraha soo waa inaan waddanka soo celinaa inaan ka baxana sheekadana waa qaxaynaa iyo ma aragtay tahriib baan galaynaa iyo qaxooti xira qaxootin meel walbana looga furayo xataa gudaha waddanka laga wada dhigay xira qaxooti oo qof walba leeyahay wuxuu joogaa waddanka gudihiisa meel qaxooti ka yahay in dib loogu laabto waddanka in dadkii dib loogu laabto oo aan xoogeyni isu kaashano inaan dad ahaan isu wada qabano wax ma gartay Zainab say Fawziye ay Firdowso ay dhahday in qaxootiga Soomaaliyeed oo xirooyinka ku jira inay waddanka dib ugu laabtaan waxa kale oo jira gabdhaha haatan waxa raadinaysan inaad durmar dawladdi ka mid noqotaan oo reer waa ka mid noqotaan marka ma isku daydeen dadkiinan gabdhaha qurba joogta ah
إن ديارسان إن سيدي لوغو دسي لها إسبتالوين دريال ماركتي هوين عرور ميل والبا إن تاد ماركتي عرور آد سميسان هولها سي إن ملغا سميي دي بداها مركا مجران إن رنتي هورتا قبلها سوماليين دقلاغا بدن ويكا سميين إن ودن كبوديهي سه إن غار أهانكو ودي بد جوغو إن وحي أباها سوماليين لغا سميين إن هدي إن نقضان إسبتالو هدي إن نقضان إسكولو هدي إن نقضان ماركتي een dibu dhiska wadanka oo qurbaha waxya lacagaha laga arwariyana inta badan waxa bixiye waa haweenka een runtii een waa laga yaabaa inay xitaa wiilasha meesha tago wax ka sameeyo lacagta waxay ka qaadaan waa gabdhaha halkan jooga marka een gabdhuhu aad iyo aad ay maaragtay ay uga qayb qaataan een taas uga qayb qaadan doonaan een waxyaabo badan oo maaragtay een dhaqdhaqaaqyo wadanka laga sameyn doono iyo wixii hore looga sameeyayba marka een anagu waxa weeye een maaragta hadii aanahay haweenka Soomaaliyeed een runtii waxaan nahay laf dhabarta een wadanka een maadaama maaragta wadanka intiisa badanna tir ahaan haweenku uu ka tir badan yahay een ragga een bulsho walbana runtii waxa lagu miisaamaa horumarkeeda waa heerka hadba ay marayaan maaragta haweenkooda iyo caruurtooda oo hadii wadanka haweenkiisa iyo caruurtiisu ay liitaan horumar ma gaari karo marka Soomaaliya hadii aan rabno in aan ka baxno een dibka aan ku jirno hadii aan rabno wadanku inuu dhismo waa in runtii maxalli yiraahdaa lagu dadaalo in kor loo soo qaado maaragta ka qayb qaadashada haweenka oo ay ka yihiin qayb libaax dhinac walba oo maaragtay een wadanka wax walba laga sameeyo ay qayb ka yihiin een waxbarashada caruurta iyo maaragta caafimaadka iyo waxyaabaha soo dhan in kor loo soo qaado taasina waxa lagu gaari karo horta waxay taa waa marka hore in la dhiso hay'adihii dawliga ahaa ee u adeegi lahaa dadka sababtoo ah hadii aysan bishaqeynaynin hay'adihii dawliga ahaa ma adeegi karaan uma adeegi karaan bulshada marka runtii waa in la xoojiyo horta een oo dawladdu ay ku dadaashay sidii ay u dhisi lahayd tiirarka maaragta institutionada ama hay'adaha dawliga ah kuwaasoo maaragtay noqon doona tiir aan jabin oo maaragtay adag oo ku dhisan xaq iyo cadaalad waa gartay een runtii een xafladii habeen dhaweeyto oo runtii aad wada joogteen waxaa runtii een buraanbur ama tiiraanyo leh ka jeedinayay hawaayeyo ayaan rabaa bal daawadayaal nala daawada qaybtaasi waa hagaag waxaan filayaa inaad buraanburkaasi ay qaadaysay hawaayeyo ay maaragtay ay meel dadkii kulliba fahmay waan garan karaa inay meel badan ay taabatay dumarka soomaaliyeedna ay runtii meel walba ay joogaanna kaalin weyn ayay ka qaadan karaan dibudhiska wadanka soomaaliya barnaamijkii ayaanu weli ku guda jirnaa kaalinta ay ku yeelan karaan dibudhiska wadanka soomaaliya sidaad la socotaan dowladda federaaliga kumeel gaar waa laga baxay wadanka soomaaliya waxaanu u gudub galnay dowlad maaragtay federaal ah marka waayihii hore dumarka soomaaliyeed ma aysan ka heli karin dhinaca walba ee baarlamaanka ahaato ama dowladdan qaybo waaweyn laakiin haatan
ان دمرك قيبه فافيعان ايا لغا سيي ان ايغونا اي ما ارغتي اي ديبا بدن ييمادنا دمرك ايا كو دعه ان سدا استوديوها اد وجيدان waxaa ila fadhiya Zainab iyo Firdowsa ان Firdowsa aan ku weydiye ان maadaama aad sheegtay waa inay xarooyinki ay ku jiraan dadka dib ay u laabtaan marka sidee marka dadkaasi runtii way soo socdaan qaar ay dibadaha iimaan doonaan qaarna way badalaan waxa rabaa inay laabtaan dibadda baad u jeedaa hada barafkaana lagu ma socon karo Soomaalida dhibba halka lagu qabo wadankii markaan tagay runtii barafka anigu ma soo jeclaan markaan xagga tagay weerarka aad buu ila fiicna marka sideed u arkaysa marka sidee loogu sheegi karaa dadkii badana Soomaalida marka u sheegtay aad dhahdid in dibadda ma fiicnaa laga laabto adigu maxaa ku geeymad ka soo noqotid su'aashaysa ku hortaal marka sidee dadka looga dhaadhicin karaa marka dib u noqoshada wadanka waxa looga dhaadhicin karaa dadku runtii markii hadda waqtiba ahay laakiin markii ay joogan xiraq qaxooti 20 sano aad iyo aad ayay waxay u arkeen ma aragtay dhibaatooyinka heerar badan oo kala noocnooc ah waxa waay marka dadka aad iyo aad ayay runtii wadankii hadda u jeclaadeen sidii hore ma ahay dhigi jireen waan baxayaa iyo waa qaxayaa bakoos waxay arkeen kuwii xataa tagay markay soo noqdeen inay ma aragtay ii sheeg muxuu ahaa ay aad iyo aad qiimaha dalka u qiimeeyeen oo ay rabaanba inay joogaan si fiican u dhisaan dalkii marka waxa waay dadkii hadda waa daaleen meel walba joogan waxay leeyihiin ilaahay uu dalkii nabad nooga dhig aanu ku noqono qof walba Soomaaliyana wuu arkay qiimaha wadanku leeyahay markii meel walba lagu ma aragtay cadaadiyay oo la bahdilay oo dhulka lagu jiiday marka runtii waxa waay hadda face waxaa jira cusub oo Soomaaliyeed oo aan xiiso u hayn dibad la aado laakiin xiiso u haya wadan nabad oo ay ka shaqeystaan soo dadka la rabo inay u provide gareeyaan oo soo dhaweeyaan waa dawladda cusub oo hadda ku meel gaar ka baxday dawladdu markay ay soo dhaweeyso ay dadka u tilmaanto dariiqo badan oo ay waxna ku soo saaran karaan waxaan aaminsanahay in aanu aad iyo aad kulligan isu wada garab gabaqno anaguna dumarka Soomaali hadaan lahayn meel aan joognaba waxaan rabnaa inaan isku xiranno inaanu sameysanno ma aragtay waxyaalo badan oo maantito adduunka waa communication aanu tooliska internetka isticmaalo Twitter and Facebook ama waxay doontaa noqoto in aanu iswargelinno oo aanu dhahno intaas ma aragtay history ayaan sheeko ayaa ka jirta oo ma aragtay dadkii ku ah carqalad inay wadankii ku noqon karin sidee uga saaraa oo aan dalkii u celinna markaasna dadku waxay ka baxayaan hadalkan amar walbaba hay-ad baan wax ka baryaya qofka bini-aadamka hadduusa isku kalsoonaan oo uusan gurigiisa ma aragtay aaminin bakeer biyaa hadduu cabo oo laakiin sharaf uu ku cabo qofka bini-aadamka wuu ogyahay inuu isagu shaqaystay oo uusan qof maxaa la yira dhahayn uusan qof u baahnayn laakiin qofka hadduu qof kale wax ka sugayo weligiis farxad ma uu ku noolaanayo marka anagu waxaan rabnaa farxad inaanu ma aragtay bilowno Zainab haye adiguna sideed maxaad ku dhigtay waxa ku dirlay qaybtaasi dib u dhiska ama dib u celinta in qaxootiga runtii xarooyin fara badan ayaa runtii ku jira dibadda Soomaaliya Kenya oo kale markaa aragtid businesska waxa u badan Soomaali ayaa iskale runtii dhaqaale fara badan ayaa wadankii ay gelinoyeen intay wadankooda ay gelin lahaayeen waxaana dhaqaalahaasi ay u badan dumar ayaa ma aragtay business sidaasi ay wadaan marka sidee marka ay dhileedeen runtii horta dib u celinta qaxootiga waa wax u baahan ma aragtay qorsho sababtoo ah dadka hadii la celiyo waxay u baahan yihiin hooy ay ku noolaadaan waxay u baahan yihiin meel ay ka shaqeystaan waxay u baahan yihiin cunno iyo caafimaad iyo daryeel sidaan ognahayna qaxootigu waa laba nooc kuwana waa kuwa wadanka banaankiisa jooga oo sida Kenya iyo Ethiopia iyo Yemen iyo meelo badan jooga kuwana waa kuwa maxaa la yiraahdaa barakacay oo wadanka gudihiisa jooga marka horta waa in maaragtay la helaa meelihii la dejin lahaa iyo loona abuuro ila dhaqaale oo ay dadku maaragtay ku shaqeysan karaan sababtoo ah hadda marka ay joogaan xariyaha qaxootiga nolol runtii aad silic u ahaba ku noolaadeen laakiin xoogaa nabadgelyo yarna way haystaan cunno yarna way helaan marka at least waxa waaye in la helo maaragtay dadkii loo qorsheeyo oo la balaangareeyo meesha la dejin lahaa laakiin sida ay hadda ku socoto haddii wadanku maaragtay u hagaago oo nabuuba hagaagay maaragtay ilaahay ha noo sii kordhiyo oo haddana maaragtay sida uu ku socdo uu ku sii socdo waa la gaari doonaa waqti dadku iyagooba rababa wadankii inay u noqdaan iyagu iskood u noqda laakiin hay-adahan maaragtay hadda deeqda ku bixiyo qaxootiga waa in lala galo negotiation oo la yiraahdo kharashka aad ku bixisaan hadda xariyaha qaxootiga ugu talagala in
أتكررتان دتك سببته دتك وحي أباهين إن لرارو إن لور إسو مارك تهي أدلقي يو غريو يو هو يو يكو هو يدان دتك اللو سين إسو دان يوغو وحي إديار ويهين ترتيب ترتيب إن محالي رادا لقي يو ودنك سببته عادي هادا إن كبادن مليون قفا مارك ته ودنك قديس يو دبديس قحوتكو إن أدليس يو حواي لو بقولوكو وي كبادايه مارك إنتاس هادي هالمر ودنك لقي يودو عن وحلوهينين وحي كيني سارهنتي عرقلادو سببته عددك وحي كو قسبه سايني أما وحدعان أما وحدان أما نبتقليد ودنك يسن حتى أوهين مارك تي إن وحفيعان مارك إن لا قرشيه أو لو دياريو لكن أن كان kan dumarahan idinku een kaalin inta ay ka qaadan doonta markaas leedeen marka een dib u dhiska wadankii waan sheegney een iyo waliba een iyo hawlahan kale ay iman doona een kaalin inteed idinku aad isku aadin doontaan aad leedihiin een wasiirkiina arimaha dibadda aad la sheegreen doontaan asa dumarahan dhinaca dawladdana kaalma aad gacan aan ka heli doonta marka dhinacaa marka idinku aad bari doontaan wallahi anagu horta sidaadaba bulshadu moogtahay een waxay ka wada kooban tahay maaragtay een rag iyo haween een hadii labadu aysan wada shaqeynin oo aysan iskaashan midkoodna kaligiis wax ma qaban karo een marka runtii ma aha in haweenka kaliya ay shaqo ay qaban karaan ama ragga kaliya ay qaban karaan laakiin waa mid Soomaali oo dhan runtii u taala oo aan u baahanahay rag iyo haweenba in la fariisto la qorsheeyo een qof walba kaalinta uu ka qaadan karo iyo maaragtay waxa uu ka geysan karo uu ka geysto een tan maaragtay dib u dejinta way jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hadaba la shaqeeyay hay'ado badan oo maareeyta qaxootiga la shaqeeyo gabdho badan oo NGO yada ama Mareykanka gudihiisa iyo gudibadiisa ka shaqeeyaan way jiraan taasina runtii waxa loo baahan yahay dadka khibrada u leh la shaqeynta qaxootiga in ay qayb ka qaataan dejintooda iyadana sida ay maareeyta uga howlgeli lahaayeen oo wax uga qaban lahaayeen marka waa howl noowada taalaan leeyahay taas waa sidaysan u sheegtay waa hawl inoo wada taa laakiin waxa waaye runtii anaga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay telefishinka qaranka oo kale inaannu ma aragtay xataa isticmaalo ma aragtay miidiyada oo ma aragtay warbaahinta dadkii loo sheego sida ay ma aragtay u kala degi karaan inaan ma aragtay isku ma aragtay anigu runtii haddaan ku sheego liibaano dadka waxaan ahay aad iyo aad u aaminsan dadka Soomaali haday nabad helaan inay buur walba ay jiiri karaan waa ummad Ilaahay kartisiiyey waa ummad aad iyo aad u aqal badan waa ummad ma aragtay runtii markii ay nabad yihiin iscaawiya waana u ogyahay guri Soomaali haddaad soo gasho maanta inta gogosha lagu dhigayaa waana dhinac kalead ka degaysa marka waxa waaye runtii ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxa waaye isha waa hawl u taala kuwa dibadda kuwa gudaha iyo annaga oo run hadii la sheego kuwena dibadda jooga aan isbeddel sameyno anigu habeenkii oo aniga ka hadlay ideada qofka in lacag loo diro oo la yiraahdo hebel 100kaas masruuf ka qaado waxa dhaanta qofkii inta xoogaal isugu daro in la yiraahdo hebel shaqeyso ha waxa way markaasii qofku wuxuu bilaabayaa inuu subax walba kaco qofkii bini'aadamkana qof walba og yahay qofku markuu wax gacan qof ka sugaayo oo hoorsanayo iyo markuu isagu intuu shaqeysto uu ma aragtay isagu masruufayo iswado waa kala ma aragtay farxad badan tahay marka waxa way annaga xataa dadkayga dibadda waa inaannu wajci cusub bilownaa oo ah dadkii walaalo anigu kuma soo dirayo masruuf waa inaad intaasan kuu soo diray waddanka aad shaqaysataa aad muxuu ahaa ishig fundi noqotaa aad ma aragta subaxii uu aagu markuu beriyo anigu waddanka waa arta kenya dad baa inta soo fasaxay ku leeyihiin maanta waxaan u imid inaan ma aragtay shaqo oo midii ay doonto ha noqotay inaan shaqeeyo marka waxa waaye annaga oo dhan waa inaan iskaashanaa hadday noqoto ma aragtay qaybta warbaahinta hadday noqoto qaybta ma aragtay wadaadada hadday noqoto qaybta ma aragtay ragga dumarka in la yiraahdo sidaan si aan ku jiri karo maabux aad baa runtii aniga aan uga naxaa Soomaali u silcday marka sida aragto foom xumada ay xero un baa meel silig baa dadkii haba la gashanaya marka waa wax aad iyo aad dambi hadaad leedahay runtii mar walba ka fakarsiinaysa Yemen hadda markaad eegto wallahi maan ay qaadan kari waay meel waxaa dadka la geeyay qorax ah oo teendo looga dhisay oo dabeyl kaliya ah markaasaa gabar waxay tiri ilmihii oo dhan maanta ciidda indhahoodii ka ma aragtay isha ka saari waayey dabeyl kulul baa nagu dhacaysa marka waxa waaye waa inaanu ma aragtay aanu isla eegnaa inaanu xooggeena aanu runtii waa aragtay intaan waddan dhisnay
وأيام بوحي يريش أول ملقي ملا وكرنك يعني وحير دتكينا دت آدي أذ حاوتين سومار هداتين قرحة بدن دت عقل بدن مذول بهدكوي ما ذو حف عم بك هلا دتكينا ما دلكينا لستان وحير كينيا بس من باص كينيا بس بي دولة لسكر لاي سومارا بروجكتي انتقاتي بنور استي مرة من أنا وحنا نستان نقطعها حتى قفك هذا وحطه وين كليها إضاف بليس إذا هذا وحطه وين كليها إلى قطعه وحير إذا كل نستة أو نضافة مرك وحه وحلاه نقطة كنا وحير العجة يستي وحكل ذلك هالقصة نقطة ذلك هلا قطع ذلك هلا دتشيو ذلك هلا نستو تحسن ووح أو بهنا هنا سلوا دقات كل جين أو ذلك بدله محل يريه een manuul baa maxaal yiraahdo loo bedelo waxaan qabtay waxa san qabtay maxaa la yiri iyo maxay bbc 3 waa in loo bedela anagu waxa san qaban waxa san gaaray gobol walbana Soomaali 18 ka gobol waxa waa isha federal ba hada anagu ma qasi loo hirgelin doone ba yimid waa in gobol walba uu isku dayo inuu 100% shaqeeyo oo uu ma aragtay dadkiisi soo celiyo oo uu ma aragtay isha een uu bilaabo inuu is ururiyo oo ma aragtay أنا كم فانا مردم بي أنا واسقط بكرة وأنا بدو وضن كي قف كي علاض وضنا ما عرفتي واجب مركب بري لطه بليز نجد داري بك واجبت أدوات ما عصنت أنا فردوس سدي ما عرفتي أنا دب أنا تلفزيون قارن كسومالي نرنتي كارن أيوكا قادن دونا وعي جرينتا برارجينتا أي وش هيدا أنا ما عرفتي حولها ما عرفتي كارن تاسي أي دبوا ديسكا وضن كسومالي أي كوي ألان كارن قف والبو ملك استوى جوب أنا فنتي جب دي برنامج كأيانو كسور دونا زينب een funti waxa la yiri een waa laga hadlay inay dadkii dib u jin loo sameeyo ay wadanka ay ku soo laabtaan een qofka runtii haduu nabad u helo runtii asaga meel kaas uu san joogeen wadankiisa uu ku soo noqon doona een waxa kale oo aqaba ku aafay Firdowsi ay sheegtay in lacagaha halka laga dirayo runtii boqol boqol ka loo diray qofka inuu la goynayso uu san wiilgeys waxba qabsan karin een maartay iska joogi doona laakiin sidee marka dadkan qurba joogta marka looga dhaadhicin kara inay dadkoodo ay ma aragtay ay shan runtii waxaan soo arkay aniga Muqdisho intaan joogay qofka hadaad u dirtid $500 hal mar isku xiran waxa laga yaabaa inay biil ka soo saaran karto biyaha hadaaga dadka waa wadanka kulul yahay moqta hadaad biyo intaad miirtid oo aad gadid runtii waad ka soo saaran kartaa in kari laga ma rabo sidaan halkan oo kale ma warqad kuma iimaaneyso marka sidee marka loogu sameyn kara in aad is leedihiin looga dhaadhicin kara dadkan qurbo joogta ah inay sidaasi ay sameeyaan talaabadaas een runtii horta qurbi joogto een waxyaabo badan horta waa muhiim waa mid oo waxa waaye een dad aan shaqeysan karin jiro oo ama xanuunsan ama waayeel ah ama maaragtay een arruur yar yar haysto oo aan ka dhaqaaqi karin oo aan shaqo gali karin marka horta mar walba waa loo baahan yahay dadkii in la kaalmeeyo laakiin dadkii xoog leh oo shaqeysan karana in ila dhaqaale loo abuuro wax ay ku shaqeystaan waa wax wanaagsan laakiin horta taas oo dhan waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dadku ay horta helaan marka ugu horeeyso koow horta nabada oo lagu dadaalo sidoo loo xoojin lahaa nabada wadanka gaar ahaan maareekta magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda hadda waan aragnay intii nabada Muqdisho ay soo noqotay isbeddel badan ayaa ka dhacay maareektay wadankii oo runtii dad badan oo dibadda jooga iyagii aba noqonaya iyagii shaqooyin abuuraya iyagii bilaabay beec mushtar iyagii bilaabay inay dib u dhisaan oo waxyaabo badan ay sameeyaan marka runtii hadii nabad joogta ah la helo waxaan qabaa in ay iman doonto waxyaabo badan dawladduna maareektay hadda maadaama wasaaradihii iyo wakaaladihii dib u dhiskoodii la bilaabay iyaduna waxay keenaysaa in ay shaqaaleysiiso dad badan sababtoo ah Soomaaliya marka aan fiirino taariikhda waqtigii burburka ka hor dadka ugu badan waxay u shaqeyn jireen dowladda percentage-ka ugu badan dadka marka taasina horta way iman doontaa oo iyadana waa in hay'adihii la xoojiyo oo dib loo dhiso oo ay shaqo galaan laakiin dowladda naftigeeda waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku shaqeyso waxaan rajaynayaa ma aragtay hadda labadan maalmood ee ka hartay sanadkan in baarlamaanku ay ma aragtay baasgareeyaan oo ay ansixiyaan maaliyadda dowladda oo hadda maalintii dhaweyd ay codsadeen in waxyaabaha qaar lagu soo daro waxyaabo qaarna maaragtay la soo cadeeyo sababtoo ah dowladdi haddaysan maaliyadba la ansixiyay aysan haysanin shaqada ma qaban karto moogtaa waa ishortaag marka waxaan rajaynayaa maaragtay in horta wax walba ay hagaagi doonaan haddii ilaahay yiraahdo sida maaragtay cilmi baarista adduunka la sameeyeyna waxa
لأوغادي ودماد غار أهان سوو ماري دقالك كوا ماركتاي إن ميلها حوغة غاليه إن إيه ميل والبا إن إنع والبا كقيب غليي هوينكا إن هرومر إيو نباد ماركتاي وارتا إيه هلان إن سابتو وحي تاينا هوينكو رونتي مركا إن أن واحد لإنكا سو أن هوين أهي ونا أولالي يدو أن تاس أهين وأن أهين ماركتاي فكرة ديدي إن علم بارستا لسمي وحي شيغي سا ماركتاي إن هوينكو كشاقة بديهين رقا إن محالي رهدا أي كيريهين ماركتاي حقا إن حتو يدو حولها ددوين إن هوينكو كويرتا هاي أو كأمان سيهين تاس إن وحكا لو يدر لشيغي إن هوينكو كوفي عينيهين إسوكيني ده إن إيو abaabulka ee ragga iyo dub hoosiisinta oo hadii meesha buuq ka dhaco hadii ay raggu is qabtaan inay iyagu dhex galaan oo hadii ay iyagu meesha ku dhex jiraan in ay sameeyaan meel la wada shaqeyn karo la wada hadli karo oo ay maareeyaan mar walba isu soo jiidaan oo ki gardaran ay yiraadaan war maxaa la yiraahdaa waad gardaran tahay joog moobta laakiin waxa la yiraahdaa dumarku dabkay kiciyaan ma dama la yiraahdaa wallahi anigu horta wali ma arag dab haween kiciyay ee taariikhda Soomaalida kale anagu wali ma hayno ee moobta oo waxa laga hadlayaa history go baaragtay ee waa wax qoran ee ilaa ay hadda dab haween kiciyo Soomaali baaragtay waa dhacdaa marmarka qaar dabcan maxaa la yiraahdaa gabar la furuxmeeyo kale ee oo reerkoodu xanaaqo oo maaragta dagaal ka dhaco taasi way dhacdaa laakiin taasina waxa sabab waa waxay tahay raga keenay Soomaaha oo gabadhii faruxmay marka waxa leeyahay runtii waxaan maadaama hadda sanad cusubna aan galeyno 2013 waxaan maaragta u rajeynayaa dawladda Soomaaliya maaragta madaxweynaha uu ka yahay حسن شيخ محمود رئيس الوزراء معركته عبدي شردون ساعد يو برلمانك معركته قدوميها برلمانك جواري بروفيسور جواري كل قد وحن رجينيا معركته إن إلهي معركته وكتوسي جدك سحدة إن معركته وكرلغو كوي قول في عنقارة أفرت سنة أسوا سعطة wasiiradaha iyo wasiirada iyo maareeynta inta hadda la magacaabayna iyagana waxaan rajaynayaa in ay noqdaan kuwa shaqadooda iyo hawshooda si fiican uga soo baxa oo maareeytay in ka qayb qaata dib u dhiska iyo horumarka wadanka sababtoo ah dib wasaaradihii iyo dadkii loogu talagalay hawlaha inay qabtaan aysan si fiican u shaqeynin taa meel magaarin waligeen marka waxaan rajaynayaa maareeytay inuu noqdo sanad barwaaqo in fardowso adiguna in maadaama sida la sheegay sanadkan naga dhamaaday in runtii dawladdan usubna ku meel gaarki ka baxday kum dawlad federaali aanahay in maxaad ma aragtay u soo jeedin lahayd oo tala ah oo ku aadan sanadkan usubna inay wax ka bedelaan in kaalinn ay ka qaataan runtii haweenka dhinaciisa in dawladiska wadanka Soomaaliya idinkuna wallahi anaga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay markaan ahay laba gabdhood oo ma aragtay nalo sii jago waaweyn sida in maxaa ishe gabadha oo wasiirka arrimaha dibadda ah in Fuzi iyo gabadha kale oo ah ishe in wasiirka qorsheynta oo ah Maryan Qasim runtiina markii la eego waxa waaye anagu waxaan u taaganahay inaan garab kooda noqono oo aan isla shaqeyno oo aan wixii anaguna aan qabanay aan ma aragtay in tusno iyo wixii aan isla qaban karo waxaana waaye run hadii in loo eego Soomaaliya waxay u baahan tahay hadda inaan qofina qof kale ma aragtay wax ka sugina qof walba meeshu ka qaban karo uu gees ka qabto sababta ay tahay wadan waxa weeye dagaal ka soo baxay waa wadan ma aragtay ii sheeg in dadkiisi aad iyo aad ay ugu baahan yihiin in la daweeyo colaad aan weligeed waxay meel ka timi isay u timi aanan aqoon anagu kulleyba markaan eegno ayaa dadkii dhex gashay marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la daweeyo la sii markastaba marka akhriyay Ibrahim Lincoln historygiis waaga si wooga Mareykanka uu ka soo baxay waxaa layihi markasta oo qof la hadlayo wuxuu ogaa qofka in ama aabihii ku dhintay dagaalka ama adeerkii ama qofkaas un qof ka mid ah uu dagaal ku dhintay marka si wuxuu ula hadli jiray baa la yiri qabow oo ma aragtay in uusan qofkii suus u xanaaqin marka runtii hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay in la daweeyo healing process baa halkan la dhahaa marka iyo in ma aragtay la eego waxyaalihii khaladka la galay oo laga waantoobo oo la yiraahdo alleen markaan waa markii ii sheeg sidii xunrada marka aan qaadano kale la oran jiray war istaaga oo qabta waa idinkoo cidna ka sugin marka anagu waxaanu leenahay
garab ka ayaan taaganahay dowlad cusub ee gabdhaha Soomaali hadaan ahayn aad iyo aad ayaan u jecelahay quruxda iyo dalka iyo ma aragtay dib u dhiskiisa waxaan ka qaadanayna gobol walba oo la joogo qayb inaan ma aragtay aan isu soo dhaweeyna dadkii iyo in dadkii ay mar walba ogaadaan inay cidna wax ka sugin waa hagaag daawadayaal dhageystayaal aan wali barnaamijkii gabagabadiisa ayaan ku jirnaa qof walba waxaan siinayaa laba daqiiqo oo ku soo koobi lahaa talo ku aadan runtii aad u fari lahaydeen sanadkan cusub maxaad u rajayn lahaydeen dowladdan cusub waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo waxqabad wanaagsan waxaan kale u rajaynaynaa in ma aragtay ii sheeg mar walbaba ay ogaadaan soomaaliya weligay ma aanu deyn karo waxay qabteen mal dadka soomaaliya dhibaatada aynu leenahay waxa qofku xataa 200% wax qabanayo wixiisa ma sheegno marka waxaan u rajaynaynaa inayna dhageysana inta badan ay iyagu xooggooda wax ku qabtaan sida maaragtay Firdowse u sheegtay runtii waxaan maaragtay Ilaahay ka baryaynaa in horta marka ugu horeyso nabadda uu maanta aan aragno oo maaragtay noo bilaabatay inuu Ilaahay noo sii hagaajiyo in maaragtay ummadda wixii dhib ku hayana Ilaahay uu ku qabto oo Soomaaliya aysan dib u noqonin mar dambe inay hore u socoto maahe waxaan kaloo rajaynayaa maaragtay in dowladdu cusub ee la doortay waa markii ugu horeysa runtii maaragtay baarlamaan Soomaaliyeed Soomaaliya waddanka gudihiisa lagu doortay baarlamaankan uu madaxweynihii waddanka gudihiisa maaragtay ku doortay iyo gudoomiyihii baarlamaanka marka waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ha idin guuleeyo dadaalkan ha la badiyo hadalkan ha la yareeyo sababtoo aniga 2011kii mar aan tagay xamar oo madaxtooyada aan tagay oo shaqo maaragtay aan u tagay waxaan arkay ummadda dhan inay saf ugu jiraan maaragtay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska maxaa la yiraahdaa prime ministerka oo kulli ummaddii marka waxaa iraahda war dadku shaqada laga rabay waa kuwii baarlamaanka ku jiray kuwii wasiiradii meesha inay saf ugu jiraan marka waxaan leeyahay bal horta qof walba ha shaqa tago oo xafiiskiisa tago markii howlqabadka la badiyo maaragtay wax walba way imaanayaan marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul fara badan waxaan u sheegaynaa in anagu haddii aan nahay maaragtay dadka Soomaaliyeed ee hadda gaar ahaan waddanka dibadda ka joogo in aan diyaar ula nahay maaragtay in aan ka kaalmayno dhinac walba oo aan ka kaalmayn karno dowladda anagoo aan lahayn boorsooyinkeena intaan qaadano aan lahayn shaqana siiya maaragtay si volunteer ah maaragtay in aan ugu samayn karno waxyaabo badan oo aan diyaar u nahay oo taasna ay ogaadaan una baahan yihiin at least dadka baxsan iyaga oo maaragtay tala siiya ama ka caawino waxyaabaha ay u leeyihiin khibradda oo ay maaragtay expertska ku yihiin marka guul iyo farxad ayaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in lagu dadaalo dib u heshiisinta iyo sidii dib la isugu soo celin lahaa Soomaaliya maadaama hadda aan ognahay maaragtay Soomaaliya maadaama ay ahayd marka hore labo qaybood oo qaybtii maaragtay Ingiriiska waqooyiga iyo qaybtii Saudka ee koonfurta sidii la isugu soo celin lahaa midnimadii Soomaaliyeed oo maaragtay isku imaadkaas haddana mar labaad in ay ka shaqeeyaan oo ay xoogga saaraan. Waa hagaag daawadayaal dhageystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayneynaa doodii ku saabsanayd kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee dib u dhiska waddanka Soomaaliya intee ay ka qaadan karaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Zeynab Maxamed Xasan iyo runtii Firdowse Jaamac Yuusuf. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Adaam mudan liibaan adigana khayr badan waa hagaag waa anigoo ah liibaan xuseen halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka soomaaliya ee studiisa magaalada minneapolis ee waddanka maraykanka waxaan isku dhaafaynaa sanad wanaagsan.